dowladda jarmalka ayaa masaafursay dadkii ugu horreeyey ee reer afghanistan a ee ku guul daraysay inay magagelyo dalkaasi ka helaan masaafurinta dadkan waxaa loo cuskaday heshiis ay labada dowladeed kala saxeexdeen bishii toddobaad ee sanadkan kaasi oo dhigaya in si qasaba loo masaafurin karaa dadka magangelyo ka waaya dalkaasi jarmalka diyaarad siday konton ruux oo reer afghanistana ayaa subaxnimadii hore ee saaka khamiis cagadhigatay magaalada kaabul ee wadankaasi afghanistaan boqolaal dada oo kasoo horjeeda masaafuriska dadkani ayaa waxa ay ku mudaharaadeen dalkaasi waxaanay dalbanayeen in la joojiye masaafurinta dadkaasi dowlada jarmalka ayaa masaafurisay dkai hore boqolaal dad ah kuwaasi oo kasoo kalo jeeday waddamada suuriya ciraaq iyo afghanistan mustafe maxamed cumar star t v hargeysa